xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayo kahortagga iyo wacyigelinta maandooriyaha iyo saameynta ay ku yeelatay mukhaadaraadku bulshada Soomaaliland. Kulankan oo ay soo gaasimtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland waxaa goob joogay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, diinta iyo awqaafta, warfaafinta, waxbarashada iyo taliyaha ciidamada booliska ee Soomaaliland, waxaana iyaguna goob joog ahaa xubno ka mid ah culimada diinka qaranka iyo khubaro ku takhasustay dhibaatada uu maandooriyuhu ku leeyahay. ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir maxamed kaahin axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland, taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliland maxamed aadan saqadhi dabagale. imika halka ay marayso waxaanu annaga dartay tiradan idin sheegaynay gobolka Boroodijeex ee deysanayaasha tiradooda aynu 1100 ku sheegnay waa 320. gobolka Awdal waa 240. gobolka Togdheer waa 80. gobolka Gebiley waa 410. gobolka Sool waa 580. gobolka Sanaag waa 560. gobolka Saaxir waa 710. waxaa xaqiiqa waa sidii uu idiin sheegayay taliyaha booliisku waa dhowidaanu gobollada beriga joognay meelahan waxa lagaba uqoonin dhul maxaan ku idhaahday inta baadiyo u badan oo maxaan ku idhaahday socotada ku yaraayeen ayaa iminka wuxuu u maraa sida la yaab leh. Horta bahalkan waxa uu ka yimaadaa marka kulay maxaa se ujeedada laga leeyahay waa maxay ayaana anagu baaqno sidii wasiirka arrimaha gudaha sheegay. marka koowaad wuxuu ka yimaadaa wadamada jaarka inala hoodhan iyo kuwa maaragtay caalamkaba badana wuu inaga soo galaa. imika 5 bilood ka hor ama 4 bilood ka hor 400 litir ilaa 80 kartoon markab sida ayaan ku qabanayd kadib ayaa isaga soo dejiya oo nima jeeri wateen weli lama baabin ilaa imika uu yaala maxkamadda ayuu yaala. laakiin 95% waxay nooga yimaadaan wadamada dariska mahay iyadoo waddanka ugu badan ay nooga yimaadaan ay tahay waddanka Itoobiya. Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, waxbarashada, caafimaadka ayaa iyaguna ka hadlay meelaha uu ka soo galo iyo feejignaanta loo baahan yahay. waxaana yidhaahdeen runtii aafadaas maanta naga dhigtay inaynu dhammaanteen isu kaalmaysano, waana shay maaragtay de Ilaahay na farayo. mar haddii de maandooriyan la dagaalamayno shareecadeena baynu kor u qaadayna fulinaynaa. muxuu ahaayey Ilaah baynagu naxariisanaya ummadda inoogu mahadinaysa. marka runtii waxaan odhan lahaa inaynu iswada garab taagno ciidanka booliiska oo sidaa wasiirku sheegayna aynu haddii noqoto xagga kaalmaynta goobaha lagu soo dejinayo iyo cidda keenaysa iyo inagu de inaynu maaratay dee iska ilaalino inaynu isgarab taagno qofka khaldan ee noocaas oo kale ah. wixii shuruuc aynu lahayn ee la xiriiray mukhaadaraadka, shuruucdii in dib dadka loo xasuusiyo oo sida maarata barnaamijkan muxuu ahaa dastuurka oo kale dadka aynu u sheegno shuruucda iyo ciqaabaha iyo waxa ka dhalanaya qofka haddii uu mukhaadaraadka keeno, haddii uu muxuu ahaa iibiyo, haddii uu isticmaalo, dadka in bulshada la xasuusiyo. waxaana muhiima inaynu daadajino xaafadaha xitaa haddaynu awoodi karno inaynu ka samaysano whistle blower ama qof cidlainala shaqeyso tira intaa eriyadaaba qof inoo ilaaliyo ilaa hebelyo hebel baa iibiya ama kaas halkaasaa lagu iibiyaa gurigaasaanu ka shakinay tabeelayaashii oo kale marka la decentralisgareeyo mor waxaad helaysaa information. wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland Salebaan Cali Koore ayaa isaguna ballan qaaday inka wasaarad ahaan ay xil gaara iska saari doonaan. waxaana uu yidhi wax badan soo jeediyo kuma tala gelin sababtoo ah anigu wuxuu ku soo ururayaa wixii la ii dhiibo. hadday culimo ka timaado iyo hadday ka timaado caafimaad iyo hadday wasaaradda arrimaha gudaha ka timaado iyo hadday dadka aqoon-yahanada ah ee Soomaaliland ee aqoonta leh ka timaadaba inaanu faafinno wixii aynu isla qaadanno. waqti baynu haysanaa aad iyo aad baa hadda wasaaradda
لودقاتي ماس ميدي هيدا إذا عدا تي في كا أونلاين كا سي معنا لا أي هذا كنتي ولا شان قاعدي ماركي ولا تي في كيو إيو إذا عدا كويا كي لكن لا ما فرق بدن ما دام أنا أرجعني إن هذا شراء فيسبوك إيو واتساب إيو ماس ميدي وأسر دقائق يوركي هذا وحنا قاصنا إن الله كان قادم أول بذصار أنا هو كوزير ذهان وزير ديار بانو نهاي ويل بانو يدين نهاي وح الله وحي أتكن تان حبنا كم ذا علماء الدين كقرنها يا يعقوب ونختار كنت خصوصي لبعت ذا ومن دوريه وقفك كل يهاي يا شعب كبايا شقي إن لقف تجنا ذا إسلام ركاسنا شعب كوجو باقي إن إلا سعوسيان دولة ده hogaan ka howlaha ciidanka booliska Soomaaliland ayaa isna halkaas tirooyin ka soo jeediyay ugu dambeeyna waxa halkaas hadalka ku soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland dhalinyaradu waa u badkeenni marka ugu horeysa horta halka ay ka duuleyna waxa weeye waxaanu sameeyneynaa siyaasad qaran oo ku wajahan la dagaalka mukhaadaraadka taas waa qodob siyaasadda xubanta in isku dubarido waxa baahteen la qaabeeyo waxa baahteen la cilmiyeeyo dowladadu way nu sameeyneena way nu soo imaneena qoon maal islaam e fatwa ma qabtaa waydiimo diini ah ma doonaysa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis فقي سيرو دقنك سوبان دعوين سوقر فتوى اما اسلام وندر هل شن ابر محاكو ديباي استعمال صمتهل سيادو هشيد انترنت حواريس وسرايو محمير موقتا هنا تكو قوليسان كارتو ابال مرنو اي كميديهين قوري dul iyo hadiyada kale oo qaali ah sida mobile, wifi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaash ah. Hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig hal eber hal afargees nasiib wanaagsan.